xiriirka u dhexeeya dowlada federaalka ah ee soomaaliya iyo dawlad goboleedka puntland ayaa iminka waxa uu gaaray meeshii ugu xumayd qoraal ka soo baxay shalay golaha wasiirada soomaaliya ayaa si kulul loogu cambaareeyey is-afgarad dhex maray dowladda federaalka ah e ethoobiya iyo sidoo kale dowlad goboleedka puntland heshiiskaasi noqullo ka mid a waxa uu dhigayay in labada dhinac ay iska kaashadaan dhanka dhaqaalaha sida lagu sheegay qoraal kol hore ka soo baxay dowladda federaalka ah ee ethoobiya intaasi kadib golaha wasiirada soomaaliya ayaa shalay waxay qaadeen tallaabo degdeg ah oo looga jawaabayo faragelinta addis ababa golaha wasiiradu waxa ay ceyriyeen safiirkii dowladda ethoobiya uu joogay magaalada muqdisho iyo sidoo kale albaabadan laysugu dhuftay qunsulyadaha ethoobiya ay ku leedahay garowa iyo hargeysa intaasi kadib puntland ayaa iyana war kale soo saartay kaas oo ay kaga jawaabayso warkii ka soo baxay golaha wasiirada soomaaliya qoraal ka soo baxay puntland oo nuqul ka mida lasoo gaarsiiyey telefishinka shabeelle ayaa sidan u qornaa dowladda puntland iyo dowladda federaalka ah ee ethoobiya waxaa ka dhexeeya xiriir soo jireen ah oo iskaashi kaasoo qoto dheer kuna salaysan dhaqan dhaqaale amni iyo isku socod bulsho dowladda federaalka ah ee soomaaliya waxa ay laashay dastuurkii xaqiijinayay isku haynta ummadda soomaaliyeed iyo dowlad dhiska soomaaliya sida lagu yiray qoraalka puntland go'aankii ka soo baxay magaalada muqdisho afartii bishan abriil aakuama ahayn mid loogu daneynayay maslaxadda ummadda soomaaliyeed ee wuxuu ahaa mid ku salaysan cadaawad xun iyo hagardaame lala daba taagan yahay shacabka puntland laguna minjixaabinayo federaaleynta soomaaliya e ayaa lagu yiri qoraalka puntland haddaba waxa ay dowladda puntland caddaynaysaa in ay danaheeda kala macaamulayso waddamada deriska ah beesha caalamka iyo dhammaan daneyeyaasha arrimaha soomaaliya isla markaana go'aanka xiritaanka qunsuliyadda garowe uusan qusayn puntland qoraalka shalay ka soo baxay golaha wasiirada soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in siddik, diga, loga, bahan, yay, dhaha, si degdega looga baahan yahay qunsuliyadahaasi in albaabaday u laasho dawladda ethoobiya laakiin puntland ayaa gaashaanka u duruurtay halka somalilan iyana laga sugayo war lamida, kan, kaso, baxay, buntu, la mid a kan ka soo baxay puntland ee ku aadan in aysan ethoobiya xilin qunsuliyadaheeda ay ku leedahay hargeysa iyo garowe awal waxaa jiray khilaaf siyaasadeed oo u dhaxeeyey somalilan iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee soomaaliya kaasi oo ka dhashay is-afgaradkii dowladda etoobiya ay la gashay maamul goboleedka somalilan dadka uu dhuunduleela arrimaha siyaasadda ayaa aaminsan in madaxda soomaalida gaar ahaana madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo raiisul wasaare xamse looga baahan yahay in sheekada hadda taagan ay hoos u dhaqaan isla markaana wixii dan ah laga wada hadlo iyadaoo tangaarka ahna meel laiska dhigayo hadar cabdiraxiin ibraahimabka dahabalaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisana waxaad hadda halmeel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shiil guroub adigoo isticmaalayaa ablikeeshinka dahabalaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiye dhahabalaas habka ugu casrisan i aad ku maamulan karto lacagtaada